shir ay isugu yimaadeen baahda saxaafadda aynu ku mideysan yihiin baahda warbaahinta oo dhan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana shirkaasi diiradda lagu saaray tacdiyada joogtada ah ay la kulmaan wariyaasha sida dilalka, xariga, agjugulaynta iyo inaanay helin cadaalad marka saxaafi la xiro. Xogayaha ururka saxafiyiinta SJS Cabdalla Mu'min oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in ku dhawaad dalka lagu dilay in ka badan 67 saxafi, wuxuuna sheegay inta badan kiisaska saxafiyiintaasi in aan la baarin. Maanta waxaan isugu yeernay bahda saxaafadda shirkan jiraa'id oo ay ku midaysan yihiin bahda warbaahinta Soomaaliyeed oo dhan in aan ka hadalno dhowr qodob oo midka ugu horreeya uu yahay tacdiyada lagu hayo saxafiyiinta Soomaaliyeed ka shaqeeya warbaahinta kala duwan ee gudaha dalkan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tacdiyadaas oo ay ka mid yihiin dilal, xarig sharci darro ah, horistaag shaqadooda la horistaago, iyo sidoo kale inaanay wariyaasha marka dhibaato loo geysto aanay helin cadaaladda. Waxaad ogtihiin dalkan in lagu dilay in ka badan 67 saxafi laga soo bilaabo 1992. Saxafiyiintaas kiisaskooda ilaa hadda lama baarin badankood, ama wax ka yar 1% ayaa markay ugu yartahay loo raadiyey cadaalad loo raadiyey, taasoo micnaheedu tahay in 100% wax ku dhow in kiisaskaas aan la baarin, maxkamad la horgeynin, dadkii dadkaas laga dilayna aan cadaalad loo samaynin. Cabdalla Mu'min ayaa ku eedeeyey agaasimaha xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed Axmed, in uu hor istaago cadaaladda iyo in uu hanjabaadyo u diro saxafiyiinta qaar, isagoo tusaale u soo qaatay tacdiyadii ugu dambeysay ee loo geystay saxafiyiin gudanaya waajibaadkooda shaqo. Waxaan rabaa inaan halkan ku xuso nin la yiraahdo Cabdinuur Maxamed Axmed oo ka shaqeeya madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo caadeystay inuu hor istaago cadaaladda, caadeystay inuu hanjabaado iyo handadaad kala duwan, isagoo ka faa'iidaysanaya awoodda xafiiska madaxweynaha, u diro saxafiyiinta qaybahooda kala duwan ee ka shaqeynaya warbaahinta kala duwan, caadeystay inuu awoodda dhibanayaasha aan fahamsanayn sharciga uga faa'iidaysto fahamsanaan la'aanta ay sharcigu fahamsanayn, mar walbana wuxuu hor istaagaa in cadaalad la marsiiyo dadka ee dila ama dhibaatada u geysta saxafiyiinta. Xogayaha guud ee ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee FISOJ, Maxamed Ibraahin Mucallimo, ayaa nasiib xumo ku tilmaamay in weli wariye Abuja uu u xiran yahay dowladda Soomaaliya in ka badan 3 bilood, wuxuuna sheegay in ay sii wadi doonaan cadaalad u raadinta saxafiyiinta sharci darrada u xiran. Waxaa xirnaa wariye Maxamed Cabdiwahaab Abuja oo la xiray muddo 7 cisho ka hor. Maalintaas way dhaweyd, ka horna waa ka hadalnay, laakiin waxaa nasiib darro ah ilaa iyo waqtigan maanta aan hadlayno in Abuja uusan helin wax sharci ah, wax cadaalada uusan helin. Marka laga reebo warqad yar oo 2 paragraph ku qoran tahay wasaaradda warfaafinta ay soo saartay oo la leeyahay ninkan waxaan ku eedeynaynaa Shabaab, ninkan waa la yaqaanaa, wariye u ahaa idaacada kala duwan uu ka shaqaynayay, ilaa hadda cid dambi ku soo oogtay malaha. Marka waxaan la yaabannahay sababta sharciga loo baalmarayo. Madaxweynaha isla maalintaas aan hadlaynay wuxuu soo saaray xeer uu maaragtay aan iraahdo, wuxuu aad Twitterkiisa ku qoray inaan loo isticmaali doonin, laga shaqayn doono in dib loo habeeyo, inaan wariyaasha maaragtay aan loo isticmaalin xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waa ku mahadsan yahay hadduu intaas gartay, laakiin maxaaba gaarayo xeerka ciqaabta? Qofkii haddiiba la haysto 7 cisho oo aan wax maxkamada la keenin, waxaa lagu xukumi doona maxay taraysaa? Sharcigiiyaa lagu tuntay, dastuurkiiyaa lagu tumanayaa. Marka waxaan meesha u taagannahay waxa waaye, oo aan wadi doonaa maalinna aan joojin doonin in qof inta uu sharci darro ku xiran yahay inaan aamusno. Cabdiwahaab Nuur oo ah aabaha dhalay wariye Abuja ayaa sheegay in wiilkiisa dhowr jeer uu ka badbaaday isku day dil, isagoona carabka ku dhuftay in horey loogu sheegay wiilkiisa in kiis dil ah loo saarinayo. Marka ugu dambeyntii godka marka ay wada tageen, kadib Janiska yaraa oo taleefanka uu haystay canuga waa ka faa'iidaystay, wuxuu yidhi aabba waxaa la soconaysaa hawili, qoladan waxay igu hanjabeen maanta in ay isoo afjari doonaan, isla markaana ay qoorti ii geli doonaan kiis gabar horey loo dilay. Intaasuu ii sheegay. Marka aabba la soco yidhi, laakiin ilaahay joogu yidhi aabbe, waa codkiisa wey, laakiin aabba ilaahay wax ka weyn ma lahuu yidhi, laakiin ogow in sidaas ay raggan ay ka shaqeeyeen.